caalamka waxaan ahay cabdiraxmaan bidhaan qodobada wararka ugu waaweyn waxay cabdicasiis xasan lafta green ayaa loo dhaariyey xilka madaxweynaha koonfur galbeed haddaba maxay yihiin caqabadaha hor yaalla sideese uu ku xallin karaya warbixin dheeraad ayaan idinka haynaa doorashada baydhabo wararka kalena waxaa ka mid a sarkaalka ugu sareeya sirdoonka maraykanka ayaa sheegay inuu yihiin dalka koowaad ee amniga maraykanka khatarta ku ah nimcaa fadhida dalka Congo laakiin dadku waa faqiir waa maxay sababta kaabayaasha liita ee dalka Congo ay dadka dalkaasi u kadeedeen in miisaanka la ridaa wax fudud maaha koox gaar ah kubadda cagta ah oo ka dhisan dalka UK ayaa rabay inay taas sameeyaan kala soco BBC News Somali Television-ka raadiyaha online-ka iyo bogagga bulshada halkan waa London barnaamijkana waa caawiya caalamka aynu ku bilownay cabdicasiis xasan maxamed lafta green ayaa loo doortay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya doorashadana waxaa ka soo qayb galay oo u codeynayay 147 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi lafta green ayaa hadda isagu waxa uu helay 101 codadkii halkaasi laga qaaday guushuna waxa ku raacday wareegii koowaad ee codeynta waxaana kaalinta labaad galay aadan maxamed nuur saransoor oo isaguna helay 22 cod doorashada waxaa ku tartamay baa la leeyahay 5 musharax oo iyagu waxaana ka maqnaa oo kaliya Mukhtaar Robow oo kamid ahaa musharaxiinta balse waxaa la xilay khamiistii la soo dhaafay natiijadan waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada محمد نور سنتين لبي لباتن هرعب إبراهيم معلوم شرع عضوهري حسين عثمان حسين لبا عضوهري سيد أحمد شرداهر أخر عضوهري وآخر ماضي 6 عضو عبدالعزيز حسن محمد لفتقرين بقول بكو عضو أيوهري عبدالعزيز حسن لفتقرين وملحونا لبا madaxweynaha la doortay lafta green ayaa waxaa hor yaalla haddaba inuu xal u helo caqabadaha amniga dhibaatooyinka dhanka nolosha ah iyo inuu xal u helo weliba khilaafaadka ay ka mid tahay midkii rabshaduhu sababay ee xadhigga Robow kadib guushiisa ayaa uu sidan sheegay madaxweynaha cusub ugu mahadcelinayaa saaxiibadii kulligii aan tartamay musharaxiintii doorashadan ka wada qayb galnay oo ayagana ku qancay natiijadii soo baxday ayagana waa u mahadcelinayaa shaqadii la idiin ilmalay oo dastuuri ahayd oo waajibaadkiina ahayd si xor iyo xalaal ah u gudateen waan kaga mahadcelinayaa madaxweyne daacad ah oo dalkan dadkan u adeegi doona doorateen ilaahay idankiisa arrintana ay la shaqaynaysaan oo isku jira istaagi doono wada shaqayn sida koonfur galbeed marxaladihii tirada badnaan sheegnay ku jirtay nolosha taariikhda madaxweynaha la doortay lafta green waxaad ka heli kartaa ka akhrisan kartaa bogga bbcsomali.com haddaba sidee buu caqabadahan hor yaalla uga gudbi karayaa madaxweynaha waxaan khadka muqdisho toos ugu jira maxamed cali axmed oo loo yaqaano kalay oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida haddii aynu eegno ku soo dhawo maxamed kalay BBC Somali waxaad moodaa khadku inuu naga baxbaxayo maxamed waan ku arkaa maxamed doorashadan sidee baad u aragtaa ka dhacday koonfur galbeed bismillahir rahmanir rahim arsto aad ka mahadcelinayaa xiriirka ay mustaqbalkan runtii doorashadii maanta inkastoo muddo dhowr jeer dib u dhacday maanta ayay hirgashay sida aad adinkuna sheegteen waxaa ku guuleystay cabdicasiis lafta green marka cabdicasiis lafta green ha guuleysto laakiin hawlo badan ayaa hor yaalla oo labadaba wax ka waa gartay maxamed kalay hawlahaasi weyn u dhaadhacaynaaba hawlahaasi maxay kula tahay madaxweynaha cusub ee la doortay in uu siiyo muhiimadda waynu ognahay xaggii amniga waynu ognahay xaggii nolosha waynu ognahay xaggii muranka siyaasadeed بدأنا هرتو وعدنا سعطة أرنتن مدة ربنا يسي مدة سدح جيرانا جبال الله لغي لكن إلهي ما جسمان سيدا معطي واربعه بلش السيالي سوانا هاي مدحونا عسو حهوريا له إن ودتي ورعالك هاكالي يردوري ودباتك الأحمر سي دمشا جرتي دعوة عباد جري اللبان كونفور البيت بافضل سي
siyaasad ahaan waa la isqaybi gaaray marka waxaa loo baahan yahay kow inuu dib u heshiisiin sameeyo labo inuu dadka cadaalad u sameeyo dadkii kala duday inuu isku soo celiyo marka madaxweynaha hawl badan baa u taalla oo la rabo dadkaas oo kala fikriga ahaa inuu isu keeno oo uu mideeyo si maamulkiisa u noqdo maamul oo dan u ah koonfur galbeed Soomaaliya. waa gartay maxamed kale waad og tahay baydhabo iyo muqdisho looma kala socdo magaalooyin badan oo koonfur galbeed waa go'doon bay ku jiraan arrimahaas maxay kula tahay in madaxweynuhu ka qaban karayo xagga amniga ah ee degdeg ah runtii waa saa sheegtay oo dalka waxaa lagu kala socdaa diyaarado jidadkii degmooyinku waa kala xiran yihiin waxaa ugu daran muqdisho iyo baydhabo jidka ah jidkaasoo weliba dhinacana Ethiopia ka galo dhinacana Kenya ka gala marka maadaama madaxweyne Cabdicasiis lagu xaglinayo inuu dowladda Soomaaliya oo gacantaan la leeyahay waa inuu dadkan oo jidka taagan oo dadka dhiba oo canshuuro ka qaado oo ilaa 200 oo baabuur meesha ku hayo mararka qaarkood uu dil ka dhaco inuu dowladda la kaashado oo mataqaanaa ciidamadaasi ka kaxeeyo jidka magaalooyinka jidadka xiran uu isku furo waxqabad iyo horumar iyo kaabayaasha dhaqaalaha inuu ka shaqeeyo laakiin waxa ugu muhiimsan dadkii walaalaha oo kale dhowray oo kale siyaasadaha inuu mideeyo isu keeno nabadgelyada wax ka qabto cadaalad uu ku dhaqo sida hadda uu qudbadiisa ku sheegay ahayd waa nabadgelyo laba cadaalad inuu arrintaasi uu ka dhameeyo oo hadda inuu lagula xisaabtamo arrinka waxaad ku celcelisay in dadka la mideeyo waad ogtahay khilaaf siyaasadeed baa jira mid musharaxiinta ka mid ah ayaa la soo xidhay Robow oo ka qaybgali lahaa doorashada sidee bay kula tahay sida ugu habboon ee loo xallin karayo wixii khilaafaad ee siyaasiga jira oo runtii ahayd inaad uga baydhabo dee banaanbaxyadii ka dhacay iyo howlaha badan ee taagan dib u heshiisiin inuu sameeyo oo ah in dadkii oo ka soo horjeeda siyaasadiisa ilaa isaga waxaa lagu xaglinayay in ay dowladda wadato maadaama uu deegaanka u dhashay oo dadkii iyo deegaanka uu kala yaqaano hawsha ugu muhiimsan waa midayn dib u heshiisiin cadaalad falid iyo dadkii ka sii jeeda naftirkooda inuu soo jiito oo uu garab ka dhigto ilaan keligiis wax ma samayn kare asaga madax keliya waaye dad oo mataqaanaa horumarka iyo cadaaladda ka shaqeeyana uu helo kaasi wuxuu ahaa maxamed Clay oo ka faallooda siyaasadda Soomaalida oo iga warramaya doorashada baydhabo ka dhacday bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta aqalka cad ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka amar lagu siiyay inay dhammaanba 2,000 oo askari ee Mareykanka ah ee Suuriya jooga halkaasi ka soo saaraan tan ayaa imanaysa kadib markii madaxweyne Trump ku dhawaaqay in ay jabiyeen kooxdii Daesh ee halkaasi ka dagaalami jirtay waxaana uu inta raaciyay madaxweyne Trump in marka horeba mintidiinta ay halkaasi kula dagaalamayeen dalka Madagascar waxaa socota tirinta codadka doorashada madaxweynaha kadib markii wareegii labaad uu dhacay halkaasi iyadoo markii hore ay kala bixi waayeen labadii madaxweyne ee hore dalkaasi Mark Bavaliona iyo André Rajoelina waxaana laga baqayaa in haddii imikana ay kala bixi waayeen natiijadu isku dhawaato in halkaasi uu isku dhac ka yimaado booliska dalka Koonfur Afrika ayaa soo saaray waaran lagu soo xirayo Grace Mugabe oo ah marwadii koowaad ee hore ee Zimbabwe waxaa loo haystaa inay gabadh dharka xayeysiisa kula dagaalantay hotel ku yaala magaalada Johannesburg waxaana waqtigaas loo ogolaaday inay ku noqoto Zimbabwe iyadoo haysatay dhowr sano diblomaasiyadeed Grace Mugabe ayaa dhankeeda sheegtay in ay iyadu isdifaacaysay rajo weyn ayaa laga qabaa wadahadallada Geneva si loo soo dhiso Suuriya inay yeelato guddi dastuuri ah balse waxaa shirkii ku soo galgoobay halkaasi natiijo kama ay soo bixin wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Ruushka iyo Iiraan oo iyagu taageera dowladda Suuriya iyo Turkiga oo mucaaradka taageera ayaa halkaasi ugu yimi wadahadallada qaramada midoobay ayaa taageeraysay waxaana la isku dayaa in halkaasi laga dhalay nabad waarta laakiin se la isku raacin guddida halkaasi ka dhacaysa kuwa muuqaaladii ugu dambeeyay ee ka soo baxay magaalada Geneva oo halkaasi shirku ka socday oo iyada la doonayo in bal laga sameeyo waxyaalo wasiirada arrimaha dibadda ayaa iyagu waxa ay dalbadeen kulan kale oo muddo 2 bilood gudahood la qaban doono waxaana arrimahaas Suuriya ugu dambeysay inooga sheekeynaysa raadada Suhayb Maxamed Barqas waxaan nahay sida anteeno ama saldhig warqabad oo hawada ku yaal
dusha ayaan ka eegnaa waxaan ka dhigaynaa hawada suuriya mid ammaan ah kuwan waa diyaaradaha nato ee bixiya digniinta hawada suuriyana la socda muddo 2 sano ahba waxa ay la socdeen hawada dalka suuriya oo ay dagaaladu saameeyeen waxa ay qayb muhiim ah ka yihiin dagaalka ka dhanka ISIS. waxaan ahay Colonel Thomas R oo ka tirsan ciidamada cirka Jarmalka ee la socda NATO waxaan ahay taliyaha diyaaradda ee duulimaadkan howlgalkayga maanta waa xadka Turkiga iyo Suuriya dhowr saacadood ayaan halkaasi ku duulaynaa ciidamada howlgalkeena waxay eegayaan hawada Suuriya si ay u arkaan cid halkaasi ku duulaysa waxa la soo xiriira diyaaradaha isbahaysiga ee bartilmaameedsada ISIS howlgalkan ayaysan diyaaraduhu hagayn kuwa dagaalka balse waxa ay ka ilaalinayaan meel fog diyaaradaha kale ee yaryar markuu dagaalka ba'an jiray shaqaalaha diyaaradahan waxa ay kormeerayeen hawo zaxmad badan haatan howlgallada diyaaradaha ee Suuriya waxa ay xooga saarayaan goobta ugu dambaysa ISIS ku xoogan tahay magacaygu waa Andy waxaan ka shaqeeyaana diyaaradda basaasnimada ee ARX oo iyadu dusha kala socota dhaqdhaqaaqa hawada sare waxaad arkaysaa in 2 sanadood ugu dambeysay ay xulafada halkan joogta ay kooxdii Daesh ay runtii ay noqdeen qaar ay faquuqeen oo ay meel cidla isugu geeyeen taasina waxa ku tusaysaa in guul laga gaadhay dagaalkii lagula jiray kooxdaasi 2 sanadood ugu dambeysay waxa kaloo imika maalmahan dambe yaraaday dhaqdhaqaaqii xilli diyaaraddu dul heehaabayso fariisimaha ISIS ayaa diyaaraddii burburtay balse qiyaastii 20 ilaa iyo 30 kun oo dagaalyahano ISIS ah ayaa weli jooga halkan in la dagaalamo weli waxaad daawanaysaan caawa iyo caalamka balaamin xusuusiyo qodobada caawa wararka ugu waaweyn cabdicasiis xasan lafta green ayaa maanta loo dhaariyey xilka madaxweynaha koonfur galbeed waxaana uu ka hadlay sida uu waajahaya caqabadaha waajahan sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka maraykanka ayaa sheegay in shiinuhu ay yihiin dalka koowaad ee amniga maraykanka khatarta ku ah doorashooyinka guud ayaa loo dareerayaa dalka dimuqraadiga Congo toddobaadkan 2 sanadood ayay dawladdu doorashooyinkaasi dib u dhigtay laakiin waxa la isweydiinayaa dalkan macdintu ka buuxdo isla markaana qiimaha waaweyn lihi haddana fakhriga sida uu yahay waa dal barwaaqo ah oo haddana gaajadu la daris tahay waxaanu booqannay gobolka nimcadu fadhido ee Katanga Cabdixaafid Cali Ismaaciil ayaa inoo haya webiga Congo waxa uu ka mid yahay webiyada biyahoodu ugu qulqulka badan yihiin caalamka waxaana tamar ka heli lahayd Afrika oo dhan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxay qani ku tahay khayraadka dabiiciga ah laakiin dadkoodu waa faqiir waxa aanu nimid dhulka hoose ee ku yaala bariga dalkaasi annaga oo raadinayna daayeerka loo yaqaan gorilaha afar nooc oo ka mid ah daayeerkan ayaa dadka la qabsaday oo la booqan karaa waaba haddii aad hesho ma jirto wadiiqo la maraa waa inaanu dhex xullaa kaynta saddex saacadood markii aanu soconnay ayaanu aragnay dhowr mitir ayay noo jiraan daayeerkan yar aad ayay noogu soo dhowaaday waanu naga yaabi afka waxaanu u daboolay inaanaan ugu gudbin jeermiska iyaga waa kuwan kalabka ahi waa kan waa cajaa'ib wax ka yar ilaa 5 kun oo daayeerada noocan ayaa ku haray kayntan bariga Congo dad yar ayaana halkan dalxiis u yimaada waxa la isku haystaa in la ilaaleeyo khayraadka dabiiciga ah ee dalka iyo in lacag laga sameeyo Congo waxa ay qani ku tahay noocyada macdanta dhulka laga qodo sida naxaasta dahabka iyo diamond macdantan waxa ka mid ah aalada lagu sameeyo batariyada baabuurta ku shaqeysa korontada khayraadka noocan oo kale ahi waa inuu bulshada bedelaa khayraad badan buu wadankaygu leeyahay laakiinse khayraadkaas ayuunba haddana habaar nagu noqday laakiinse haddii aanu si fiican u maamulno khayraadkayga waxay noqon kartaa in aanu nolol fiican ku noolaan karayno
manage them very well, we can make it. kongo waxaa ku jirta macdan qiimaheeda aan la qiyaasi karin haddii si habboon loo isticmaalana wax weyn ayay ka bedeli lahayd nolosha dadka malaayiin qofna waxa ay ka bixi lahaayeen saboolnimada. mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka ee ugu sarreysa Mareykanka ayaa BBC u sheegay in Shiinuhu yahay halista amni ee ugu weyn ee uu Mareykanku soo waajahayo, taasi oo aad uga sarreysay Ruushka. arrintan ayaa imanaysa xilli Mareykanka iyo Beijing ay isku haystaan arrimaha curyaaminta dhaqaale. Ismaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya. Bill Evanina waxa ugu sarreeyaa Mareykanka soo qabta basaasiinta. Dhammaanka xafiiskiisa waxaa ku yaala xarunta sirdoonka dalka, waxayna xusuus u tahay kuwa sanado qiyaamayay sirta Mareykanka. Way u caddahay halka uu arko inay khatarta maanta ka imaanayso. shiinuhu waa ka kow. waxaan filayaa in sirdoonkuna uu qaybtaa ka yahay. ruushka xirfad u gaar ah ayay leeyihiin marka la fiiriyo khatarta ammaanka qarankeena, balse marka la barbar dhigo waa ka yar tahay tan Shiinaha ka imanaysa. Washington waxay sheegaysaa in basaasiinta Shiinaha ay xadayaan sirta. basaaskan u dhashay Shiinaha ayaa sugaya maxkamad Mareykanka ah. waxaa lagu soo eedeeyay inuu xaday xog sir ah oo la xiriirta cilmiga duulista si uu caawiyo shirkado Shiinees ah. waxay adeegsadaan saynis yahanada iyo nooc kasta oo nolosha ah. in xog cilmi baaris farsamo laga xado jaamacadaha waa walaac gaar ah, balse Washington kama walaacsana oo keliya sida Shiinuhu ku helayaan awoodda dhaqaale, balse waxay ka walwalsan tahay sida ay u adeegsanayaan, gaar ahaan in ay isku daydo inay xirto doodda mawduucyada ay u aragto kuwa xasaasi ah sida Taiwan iyo Taiwan. walaacuna waa cadaadis gaarsiisan ilaa Hollywood. 2016 aktarad Britain ayaa filimka Doctor Strange kaalin markii hore Taiwan ahayd jishay. waxay ahayd go'aan looga fogaanayay in Shiinaha aan laga caraysiin. qoraaga filimkaasi waxa uu sheegayaa inaysan cidina u sheegin waxa uu samaynayo, balse Shiinaha waxa ay jihayaan sida dadku u fakaraan. markaad tahay qoraa sheekooyinka filimada ah waxaa laga yaabaa inaad qorayaashii kale la hadasho, marka waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan sheekada intaa Shiinaha ku saabsan ka bixi. Washington waxaa ka go'an in ay ka hor timaado Shiinaha arrimaha sirdoonka iyo saameyntooda. wadamada sida Britain ay doonayaan inay sii wadaan xiriirka ganacsi muhiim badan uma lahan, balse waxay si degdeg ah ugu qasbanaan doonaan inay kala doortaan. Claudia Wanjiru waxay mar walba doonaysay inay noqoto gabadh model ah xitaa kadib markii ay si xun u gubatay iyadoo 13 jir ah. dhaawacyo joogto ah ayaa kaga yaalay wejiga iyo qoortaba. waxay la kulantay aflagaadooyin ay ka mid yihiin inay iscadaysay. waxay u dulqaadan kari weyday dhaleecaynta bulshada kaga imanaysa, waxayna mararka qaar isku dayday inay istirshada, laakiin waxay si laba laabtaan ilaa doonisteedii birta ahayd. waa tan iyadoo ka hadlaysa nolosheeda. maalin maalmaha ka mid ah anigoo yar oo suuqa dhex maraya ayaa qof igu qayliyay, aad ayayna ii damaqday. magacayga waa Claudia, balse waxaa laygu yeeraa Fanelia. waxaan xayeysiyaa dharka. markasta waxaan jecelahay in aan dharka xayeysiyo. waxay ahayd hamigayga aan higsan jiray. dabka ima dilin, balse waxa uu iga qaaday qayb ka mid ah farxadayda. waan isnacay ilaa aan gaaray heer aan isku dayay inaan isdilo. wayna ka sii dartay markay dadka ogaadeen inaan rabo inaan isdilo. kolkay arkeen dhaawacyo jirkayga ku yaalo, waxaan rabay in lay naxariisto, balse waxaan la kulmay hagardaamo. waa murugo inteeda la eg siday gabar yari isku cadaysaa. dadka maaha inay buunbuuniyaan beenta. miyaysan arkaynin in ilmahan yar uu dhibsanayo hadallada digashada ah. mar waxa ay soo martay aan rabay inaan isdilo sababtoo ah maanan haysan tabar aan ku sii wado nolosha. ma ogi waxa dhacay. waxaan is arkay anigoo oo jiifo isbitaal, waana lay caawiyey. maalin uunbaa waxaa ila soo xiriiray sawir qaade si uu iga qaado sawirro xayeysiin ah. waana u sheegay in aan rabin in lay mariyo turuke oonan qarin nabarrada dabka.
isbig qadaab ayaa ii marsan gacmahayga nolosha waa sida turubka la ciyaaro ma go'aansan kartid waxa aad la kulmaysid balse waa inaad qaadataa qadarta adigay kugu xiran tahay waxa aad ka samayn lahayd iyo sidaad u aqbali lahayd but at the end of the day it's up to you to decide what you're going to do with them. caawiyo ciyaarahana weeraryahankii hore ee Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa loo magacaabay maamulaha kubeelgaadhka ah ee kooxdaasi ninka Norwegian-ka ah ayaa xilka haynaya ilaa inta xil ciyaareedku dhamaanayo kadib markii Jose Mourinho xilka laga xayuubiyay shalay 12 sano ayaa Solskjaer u soo ciyaaray Man United waxaanu yidhi waa farxad iyo reyn inaan Old Trafford ku soo laabto kooxda hogaaminaysa horyaalka Jarmalka Bundesliga Borussia Dortmund ayaa dhirbaaxa laba filaan la kulantay kadib markii ay Fortuna Düsseldorf ay kaga yaabsatay 2-1 natiijadaasi ayaaba Düsseldorfna safka xagiisa dambe ka soo badbaadisay iyadoo markii hore ahayd saddexdii kooxood ee ugu hooseeyay in miisaanka la iska ridaa maaha arrin fudud koox gaar ah oo kubadda cagta ah kana dhisan UK oo la yiraahdo ragga la dagaalamaya baruurta ama cayilka ayaa isku dayaya in tartan lagu raaxaysto ay dhigaan guusho kaliya ma hin lagu kala badinayo waa inta kiilo aad iska rido ee aad markaasi baruurtaasi la dagaalantid Yaasmin Ahmed ayaa faahfaahinaysa habeen walba oo isniin ah magaalada Slough oo ku agtaala London ayaa 6 koox oo kubadda cagta ah koob u tartama inaad goolal badan dhaliso oo kaliya laguma guuleysto waxaad sidoo kale ku guuleysan kartaa miisaanka ka dhaca toddobaadkaas Elliot Baggy ayaa la yiraahdaa waxaan iga dhacday 15 kiilo magacaygu waa Oli Brad waxa iga dhacday 30 kiilo waan shaqaynayay shaqada ayaan aad ugu mashquulsanaa marna kama fikiraynin nafsadeyda waxaan filayaa marka aad sii weynaataba inaad mashquulayso shaqo iyo ciyaal balse waxaa jirta habeenka isniinta ah oo igu habboon waa inaan isku dayaa hadda waxaa jira 7 horyaal oo kale oo London ka socda waxaa ka qayb qaata dad 400 gaariya waxay u baahan tahay dhanka adag ee ragga waxaad helaysaa wehelka dad badan oo isku mid aad tihiin ma aadaysid meel ay dumarka ku badan yihiin waxaad dhexgalaysaa rag kale oo ay isku sabab aad halkan u joogtaan waana in la iscaateeyo la iskuna madadaaliyo kubadda cagta bisha Janaayo horyaalo cusub oo kale ayaa furmaya inkastoo ay jirtay mar ay shirkadaha cayil yareynta ee Ingiriiska aysan isticmaali jirin ereyga cayilka horyaalkan ayaa si cad u isticmaalaya ereyga halkan waxba la isuguma qarin haddii aad buuran tahay oo aad cayilan tahay ayuunbaad kusoo biiri kartaa kooxdan waxaanay noqotay in dad badan ay runtii u noqoto wax wanaagsan oo ay yidhaahdaan dee waan buuran waa inaan wax ka qabto iyadoo 4 qofba uu qof miisaankiisu sareeyo dalkan Ingiriiska horyaalku wuxuu cadeynayaa in miisaan lumintu dhowr xal leedahay ugu dambeyntiina caawa ballanada oo muuqaaladan cajiibka waa raxan shimbir ah oo ku wada duulay koonfurta England Matt Barrott ayaa nin la yiraahdo ayaa duubay oo shimbiraha raxantan u socda waad arkaysaa waxaan maqli jiray shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa xusuusno wararkan iyo kuwii ugu dambeeyayba waxaad ka heli kartaan website-ka bbc.com/somali intaas ayaan kusoo gabagabeynaa caawa barnaamijkaygii waa mahadsantihiin dhammaantood waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo kulan dambe oo xiiso leh